sida aad dumara wuxu doonaysaan iyo sida waxay kala duwan tahay cid allaale cid wax idiin diidanay ma jirto nabadoon baan wax idiin diidanayn islaam baan wax idiin diidanayn suldaan baan wax idiin diidanayn wax arrintu ku xidhan tahay waxa weye qofka iyo dadnimadiisa iyo doonitaankiisa iyo siduu raadsado iminka waxa weye waynu joognay boosaasaynu joognaa 21 xubnood oo baarlamaan ay leeyihiin ee gobolka bari waxaan u malaynayaa gabar mise laba isu soo sharaxday inta kale rag baa doonayay cidda ma joogto raadsanaysa may jirin oo oran soo kaca qof furdana lama kiciyo dee qof ordaya oo rabo wax doonaya baa layidhahda waxbaa loo diri qofaan waxbaba loo diri sanaag oo dhan hal gabar baa wax doonaysa meesha laa soo laba gabdhood baan arkay waa runtii aadan u fiirinayay qofaan waxba doonaya wax doon lama oranayo laakiin dumarka waxaan rabaa inay iyaguna wax doontaan midna waa idiin sheegaya arrintan markaan arko buunbuuninteeda waxaan u saraahdaa talow ma arrintii xeerkii qoyska oo soomaali eeday masiibada soomaali ku dhacday waxay ka timi xeerkii qoyska waxaan dhegaystay gabadhii maalintaa ururka haweenka mas-uulka ka ahayd maanta way nooshaan umanaynaya marka aad dhegaysataan gabadhaas waa idinku filan tahay dacwad ba iyada idinku filan waxaad xeerkii qoyskaa la buunbuuniyay ilaa madaxweynihii dalka joogay uu aayadihii ilaahay ku xadgudbay markaasa culimmadi loo laayay marka aad dumarku yidhahdaan isimaan samaysanaynaa cuqaal baan samaysanaynaa halkaan ordaynaa waxay noqonaysaa xeerkii qoyskaad ku socotaan waan rugta wada hadallo hadda gabadha abtiga baan u ahay maxaan ku dhahay ayaan inay xildhibaan noqoto anaa jecel waxba ay tari lahayd weyn xaqiiqatan laakiin sidaad wax u doonaysaan bedela hay-adahana waxaan leeyahay qoonto dumar siin mayno lana siin maayo arrintii madaxweynu sheegay yeeli mayno anoo afka odayaasha ku hadlaya laakiin haddaanu rabno baarlamaanka dhan gabdhaan ka dhigayna markaad maqashaan waxbaa la qoontaynaya meesha waxbaa ku jira waxaan rabnaa si dhaba inaan wada hadalno wallaahi gabdhahan jeclaha iyo ragga wallaahi waa idiin dhaartay caruurteeda gabdhahan jeclaha laakiin waxaan rabnaa si siman inaan wax u doonno gabadhu waxaan rabaa si akhlaaq leh ood gabadhnimo leh ood dadnimo leh inuu u doonto ma ogtihiin waxaa keliya oo ilaahaygay caadilka ahaa uu u sameeyey waardiyaha inay dumarka tahay waxaa raggu ciidan ma wataan ilaahay baa u sameeyey aayaad baa waxay ku soo degeen gabdhuhu inay noqdaan waardiya la-aan inaanay waddadaa ka bixin muxran baa loo sameeyey gabadha haddaan aabbaheed la socon abtigeed la socon wiilkeed la socon walaalkeed la socon adeerkeed la socon ninkeedu la socon ma mari karta meel sharci wey markii intaa lagu yidhi intaa wixii ka dhaafan hadda haddoon doonin xafiiska markaa tegaysa gabadha khayr allaha siiye waxaa jirtay gabar wasiir ku-xigeenka ahayd puntland gabadhaas ma arag iyadoon wiilkeeda ama ninkeeda la socon oo gaariga u wada hadda gabadhu shaqo way qaban kartaa lakin waxaan rabaa inay ilaaliso sharciga iyada lafteeda oo aanay ku xadgudbin waxaatiin wax la ilaalinayo marka aad nin la sadcaashid ajnabi ah madaxweynahaagaba ha ahaadee shaydaan baa dhexdiina ka faa'idaysanaya ilaahay baa inoo sheegay marka lee marka qoontooyin iyo waxa la raadiyo dumarka ha la kiciyo waa abaabul kale waxaan ballan idinku qaadaynaa gabar kasta oo agtif ah oo wax garanaysa oo ummadda wax u qaban karta inaanu siino xuquuqda ay leedahay laakiin qoonto noo maya qoonto 30 baanaan yeelayn 20 baanaan yeelayn 5 baanaan yeelayn maxaanaan u yeelayn waxbaa ku jira gaalaa ku jirta gaalaa halkan gaalaa ku jirta run baan idiin sheegay